he's still my brother. That's it. Arabi isku dhawaa iskariino, no problem. Anaga no tala waxay imaareeyte aan ku xalisaneyno. Mana qurux badnayn bay social media la keeno. Si kasta u dhacdana, si kasta li weydiyo, si kasta lagu dhawaa boqolaal gifti ah loo siinaa. Wallahi billahi ma ka hadleen. Waxaan dhilay sababtu aan falo ugu yahay. That is my privacy. That is my privacy. Aqligaaga inuu shaqeeyay taashay ka su'aashu ku weydiinaya aniga asagoo follow isku ah oo unfollow dhahay dadkii ay soo sheegay waxa la dhahay xariifki dirsi lahay unfollow ku dhahay waa fiiri unfollow ay aan dhahay dadka kadib aan su'aal aan laga weydiiyo oo ah unfollow waxa isku dhaadeen waa ka gaabsaday asana ma sheegin oo ka gaabsaday aniga markii dhaadaa maatay xal markuu ku weydiinayo oo ku dhahay unfollow waxa isku dhaadeen aad qalbiga biidka daarnaysid walaahi walaalka walaahi intaga ah anyway ma qurux badnaan that was not beautiful in aad ka hadashid wixii aniga adiga privacy-geeyga anaga walaala ah balooga sheegtay kun baloo ka daastarno anaga no taala that was not beautiful wax qurux badan ma ahan at all in aad ka hadasho and still I love you hadaa doonto arintan interviews ka dhex aragto youtube ku dhex waalo 100 video soo samee 100 maaragtay live soo gal 100 maaragtay in aniga ciyaalkan cunay aan wada dhaafay faraha hoos ka wada qariinaya intaad maaragtay meelaha soo saarato sa doonto wala hadal I still love you because aniga qof aan ciiso wada wadaagnay runtaa dil isku sheegana my blood ah lagama yaabo inaan isku soo noqono never even lagama yaabo ciwaan dambo leedahay inaan ka hadlo qaraabadan waxa uu sheegaa nafnimadu agsheeshay ee kaftan ku umaleynaya waa karun oo wallaahi ah ana walaalkiisa oo khalis rinaa anigu u qoslay naf waa inaan ku daray nacla shadaab ku yaalay jaw